بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ودرسي أني لحد كتابك الرحيق المختوم الحكم والإمارة في العرب الحكم حكم يمامل والإمارة أمير نمو وماذا نمض الله يسكت عليه oo aan boqornimona gaadhin imaaro haddaad maqasho waa boqortooyo yar boqortooyo yar oo aan gaadhinna boqortooyona ma gaadho way ka yartahay dhulka ka yar awooduna way ka yar tahay waana wax la yska dhalo xukunkasta waa wax caam aho mid layska dhalo iy midaan laska dhalin la labadab unoqon kara ana waxay ahaayeen xukaamu jaiira carab jasiirada ekeyda carabta kuwa maamulaayey waxay ahaayeen ee xukumaaye cinda duhuuri dacwati nabiyi sala allahu caleyhi wasalama markii ay soo ifbaxday risaalada iyo dacwada nabiga sala allahu aleyhi wasalama calaa qismayni laba qeybood ayay ahaayeen qeybta koobaad waxay ahaayeen muluukun boqoro mutawajuuna oo la caleema saaray oo boqoro hotaaj madaxa u saaran yahay ilaa hase ahaatee annahum iyagu fi lxaqiiqati dhab ahaan kaanuu waxay ahaayeen ghayra mustaqilliina kuwa madax bannaan kuwa aan ahayn mayna madax bannaanayn kuwa boqorada ahee la caleema saaray kuwa madax bannaan maysan ahayne waxay ahaayeen kuwa raacsan ama adabadhilifu ah dowladihii waaweynaa ee markaas addunyada ka talinayay dariskana la ahaa carabta qeybta labaadna waxay ahaayeen wa ru'asaau alqabaa'ili waalcashaa'ir qabiilooyinka iyo beelaha nimanka xukumaha wa kaana waxaa ahaaday lahum iyaga min al xukmi awood wax lagu maamulo awood maamul wl imtiyaasi iyo sadbursi wax gaar lala yaho dadka kale aynan la wadaagin sadbursi baa la dhihi karaa imtiyaask maa kana lilmuluuki wixii u sugnaaday boqoradii almutawajiina ee la caleema saaray ee taajku madaxa u saarnaa marka dhab ahaan xaggaa kala mid bay ahaayeen wa mucdamu haaulaai kuwa badankooduna kuwaqabiilooyinka xukume bqabiiladiii كانوا وحي هايين على تمام الاستقلال مدح بناني بوحدة أي هايستين وعدنا محكومين وربما وحا دعي كرتي إنا يدعى وربما ربما وحا كانت إن لبعضهم بركود تبعية كتير سنان أمرع سنان أما لفنمو لملك متوج boqor la caleemasaaray oo taaj leh inay daba dhilif u yihiin o y ku tiirsan yihiin ayaa dhici kartay walmuluuku boqorada almutawajuuna oo la caleemasaaray hum iyagu muluukul yeman boqoradii yeman bay ahaayeen wa muluuku mashaarif shaami shaam gayga la yidhaahdo xuduudiisa boqoradii degganaa dadkii deganaa kuwii boqorada u ahaa waa uhum iyagu aalo khasaan ree khasaan weeyaane khasaasinana la dhihi jiray wa muluuki alxiira iyo meesha xiira layidhaahdo oo ciraaq ka mid a boqoradeedii bay ahaayeen wamaa caddaa haa-ulaa'i kuwaa iyaga waxa ka soo hadhay oo min xukaami ljasiirati jasiirada kuwii maamulayay ihi lam takun uma ayna sugnaanin lahum iyaga tijaanun taajaj madaxa la saaro oyo caleemasaar maysan lahayn wa fii maa yeli sadarada soo socda waxaa ku sugan muujazun ay khabarun war muujazun oo kooban can haulaa'i almuluuki boqorada iyagaa iyo war ru'asaa'i nimanka madaxda ah waxaan ku bilaabaynaa al mulku bilyaman boqortooyadii yeman ka jirtay min aqdami shucuubi shucuubtii ugu horreeyey ee ugu qadiimsanaa allatii kuwaasoo curifat bilyamani yeman lagu aqoonsaday oo min alcarabi alcaariba carabtii badhaxa la aydihi qowmu saba waa qolada saba la yidhaahdo waqad cuhira waxaa la helay calaa dikrihim khabarkooda iyo warkooda fii xafriyaati awr magaalada ama mandiqada awr la yidhaahdo waxyaabihii laga soo qufay yaa warkooda laga helay bi khamsin wa cishriina qarnan wararkaasoo ku saabsan shan iyo labaatan qarni ama labo kun iyo shan boqol oo sano qabla lmiilaadi nabi ciise intuusan dhalanin calayhi ssalaam nabi ciise dhalashadiisa shan iyo labaatan qarni ka hor war ku saabsan ee ree saba yaa waxaa laga helay waxyaabihii laga soo qufay awr awrna horaan usoo aragnayoo waa mandiqadii ama meeshii uu deganaa khaliilu raxmaan ibraahim calayhi asalaatu wasalaam calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam intuusan falastiin u hijroonin uusan xaggaa u guurin meeshuu deganaan jiray weye wayabda-u wuxuu bilaabanayaa isdihaaru xadaaratihim ilbaxnimadoodu inay bulaasho waxay bilaabanaysaa wa nufuudu suldaanihim dowladnimadoodu awoodeedu inay faafto wa basti saytaratihim iyo inay dhul qabsadaan iyo dhulkooda inay qabsadaan waxay bilaabanaysaa bi axada cashara qarnan koob iyo toban qarni qabla almiilaadi dhalashada nabi ciise markii laga joogay koob iyo toban sano ka hor ayaa waxaa bilaabanaya ilbaxnimadii reesaba inay hana qaado ay bulaasho wa yumkinu waxaa suurtagala taqsiimu adwaarihim xilliyadoodii xiliyadii ay waxxukumeen in loo qaybiyo xasba taqdiir alaati qiyaasta soo socota oo kale si waafaqsan qiyaasta soo socota in loo qaybiyo xilliyadii ay waxxukumeen xilliga koobaad wuxuu ah inta la ogyahay maa bayna alf wa thalaaha mia ilaa sito mia wa cishriin qabla almiilaad qaf mim waa qabla almilaad sanadku markuu ahaa kun iyo saddex boqol oo sano ilaa lix boqol iyo labaatan sano inta u dhaxaysa dhalashadai nabi ciise muddada iyada ah xilli bay ahad xilli yay ahayd ay nimankaas reesaba yoman xukumi jireen xilligaa isaga aan aragna marka curifat waxaa loo yiqiinay dowlatuhum nimanka areesaba dowladooda ama dowladoodii fii tilka alfatrati xilligaa isaga ah xilligaa u dhaxaysa kun iyo saddex boqol ilaa lix boqol iyo labaatan sano dhalashadii nabi ciise ka hor waxaa loo yiqiinay bidowlati lmaciiniya bidowla almaciiniya ayaa loo yiqiinay dowladda maciiniyiinta hahrat waxay kasoo ifbaxday markeedii kooaad fi ljawf meesa jalay waxaan u malayn maanta o taariikhdu tahay sagaal iyo tobanka bisha sideedaad laba kun iyo afariyo tobanka meesha jawf laydhaahda waa la yaqaanaa oo dadku way wada yaqaaniin waa meesha hada dagaalladu ay ku dhex marayaan dagaaladii ugu dambeeyey xuuiyiinta iyo dowlada iyo taageeryaasha yman dowlada yman iyo taageerayaasheeda meeshuu imika dagaalku ku dhex marayo ayaa waxaa la yidhaahdaa jo dagaala xuuiyiintu wuxuu ka bilowday gobol iyagu ay degaanoo sacda la ydhah gobolka way soo qabsadeen waxay kusoo dhow yihiin marka way soo durkeen meesha jaf la yidhaahdo ayuu hadda dagaalku ka socdaa taariikhda aan sheegay xadaaradii ugu horeysay iyo boqortooyadii ugu horreysay ayamanna waxay ka soo ifbaxday meeshaas jaf la yidhaahdo ee hadda dagaalku ka socdo ayi sahli dooxadii dooxadii weyneyd dooxadii weyneyd al waaqici ee udhaxaysay ama dhacaysay bayna najraana meesha najraan la yidhaahdo iyoxadramuut iyo xadramuut waxa weyan waa dooxo weyn dhul weyn oo ballaadhan oo udhaxeeya najraan iyo xadramuut we uma marka ay bilaabatay kadib ahdad waxay bilowday tanmu inay kobocdo tanmu inay kobocdo watatasica ay ballaadhato watusaytira ay dhul ballaadhsato ay dhul qabsato watasdahira ay bulaasho ay taabagasho watasdahira ay bulaasho ama ay taabagasho xataa intii yay taabagashay ama ay bulaashay balqa uu ka gaadho nufuuduha awooddeeda ama saamaynteeda asiyaasi ee siyaasadeedi ila alcula meesha culo layidhaahdo yman ka mid a maya meesha culo la yidhaahdo iyo wa macaan meesha macaan la yidhaahdo min shamaaliyi lxijaas dhulkan xijaa la yidhaahdo waqooyigiis a ilaa intaasay awoodoodu gaadhay wayuqaalu waxaa la yidhaahda ina mustacmaraatiha dhulki iyadu ay qabsatay mutamaraatkwaa ldhu aduga adan lahayn oo degtay ood qabsatay baa laa ina mustacmaraatiha dhulka iyadu qabsatay ay camiratay ayla wareegtay ama ay gumaysataywaaaahay ila khaariji bilaadi l carabi carabta dhulkeeda dhul banaanka ka ah oo ka baxsan ayay gaadheen carabta dhulkeeda imika waaa laga wadaa aljaziira lcarabiya hadda dhulka carabta wuu ka wenyahayo min alkhaliij ila lmuxii inta udhaeysa we waana soo seegnay wakaanat waxay ahayd atijaaratu ganacsigu hiya iyaduba sulbu maciishatihim noloshooda lafdhabarteeda ganacsiba ahayd nolashooda wxaa dhabar waxaa laf dhabar u ahaa ganacsi uma markaa kadib hadana innahum iyagu banow waxay dhiseen sadda ma rib biyoxidheenkii weynaa ee macrib ayay dhiseen alladii biyoxidheenkaasoo lahu lahaa sha-nun saamayn kabiirun oo weyn fii taariikhi alyemani yaman taariikhdeeda ku lahaa saamaynta weyn walladii kaasoo waffara ee u diyaariyey lahum iyaga mucdama khayraati al ardi dhulka khayrka laga helo badankiisa oo dhan waxa ay ka heleen oo u diyaariyey oo sabab ugu ahaa biyoxidheenkaas oo wax walba laga dhalinayay oo beeraha noocyahooda kala duwan iyo barwaaqada ugu weyn sabab ugu ahaa walladii kaasoo wafra u diyaariyey si waliba aada u fara badan yacni towfiirka waxaa la yidhaahdaa iyo wafrada waxaa la yidhaahdaa fiiri wefre abondance wefra waxa weeye waa wax aada u fara badan waa barwaaqo w barwaaqo ah wafara barwaaqo ayuu u diyaariyay lahum iyaga mucdama khayraati al ardi dhulka khayraatkiisa badankeeda oo badan hadaad hesho waa barwaaqadii taas xataa nasow xataa nasuu dikra ilaa ay marka nicmadaa ilaahay uu siiyey ay ka almaamaan oo wakaanuu ay haadaan qowman qolo buuran oolaalaoolababiwa kaana wuxuu ah muluukuhum boqoradoodu fii hadihi lfatrati xilligan isaga ah yulaqabuuna kuwa lagu naanayso bimakrab saba mlagu naanayira mid walba wa kaanad waxaa caasimatuhum magaalo madaxdooduna waxay ahayd madiina sirwax magaalo sirwax la aabay caasimaduahaan jirtay alat midaaso tuujadu laga helo anqaaduha burburkeeda calaa bucdi khamsiina kilomitran meel ujirta meel u jirta conton kilomiter ila shamaali lkarbi waqooyi galbeed min madiinati marib magaala hadaba jirta oo marib la ydhaahdo yey waxay ka jirtaa konton kiloomitr yy waxay ka dhacdaa waqooyigeeda galbeed wa calaa bucdi miatin wahniin wa arbaciina kilomitran iyo meel u jirta boqol iyo labayo afartan kilomitr mitran kilomitr sharqiyi sancaa magaalada sanca ee caasimada yaman ah barigeeda wa tucrafu meeshaas hadda sirwaax oo burburtay waxaa loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa bismi khurayba burburadii burburkibaa loo yaqaan meeshii burburtay wayuqadaru waxaa lagu qiyaasaa oo lagu qadaraa cadadu haa-ulaa'i lmuluuki boqoradaa iyaga ee yeman xukumi jiray laga bilaabo sanadku markuu ahaa kun iyo saddex boqol ilaa inta laga soo gaadhayo lix boqol iyo labaatan sano dhalashadii nabi ciise ka hor tiradooda waxaa lagu qiyaasaa maa beyna ithnayn wa cishriin wa sitta wa cishriina malikan inta u dhaxaysa laba labaiyo labaatan ilaa lix iyo labaatan boqor taasi marka waxay ahayd xiliba ahayd waxaas ninkii raba inuu kasii bogto u akristo wuuu akrisanaa kitaabka layidhaahdo alyaman cabra tarik alyaman cabra taariikh ama kitaab kale layidhaahdo taariikhu lcarabi qabla lslam kutubaaasalaga helwaa isagootatiran hadda waxaweyaan in yar oo murti ah oo rib ah oo mulahasa aunbaa laga soo qaatay xilliga kalena waxa weeye maa beyna sito mia wa cishriin qabla almiilaad ilaa sanata mi-a wa khamista cashar yaa xukumi jiray boqoradu maxay ahaayeen xilligii u dhexaysay lix boqol iyo labaatan ilaa boqol iyo shan iyo toban dhalashadii nabi ciise ka hor wa curifat waxaa loo yiqiinay dowlatuhum iyaga dowladoodu dowladoodu fi hadihi alfatrati xiligan isaga ah bidowlai sab baa ladhihi jiray dowadiib ti horena maaa la dhihi jiray adol manbaahhi jiray adowa amainiya baa ladhihi jiray t hore tana waa dowlau sab waqad tarakuu waxay iska daayeen ay ka tageen aab marb naanaystii ahayd ama laqabkii ahayd marib ayay iskaga tageen wa curifuu waxaana loo yiqiinay bi muluuki saba boqoradii saba saasa la dhihi jiray wattakhaduu waxay ka dhigteen marib mmagaalada la yidhaahdo caasimatan lahum yay magaalo madax ka dhigteen ama caasimad badela sirwaax sirwaax ntaaintay ka tageenbay waxay samaysteen caasimad kale oo marib ah wa tuujadu waxaa laga helaa anqaadu marib marib burburkeeda waxaa laga helaa cala bucdi mia tnein watisciina kilomitra meel u jirta boqol iyo labayo sagaashan kilomitr sharqiya sancaa bariga sancaa taasna marka waxay ahayd muddo kale aye aad muddada kalena waxa weye mundhu sanati miah wa hamista cashar qabla lmiilaad ilaa halaatha mia bacda almilaad muddadii u dhexaysay boqol iyo shan iyo toban dhalashada nabi ciise ka hor inta laga soo gaadhayo saddex boqoloo sano dhalashada nabi ciise kadib nayaa xukumi jiray dowladduse maxay ahayd magaceedu wa curifat waxaa loo yaqiinay addowlatu dowladda yeman markaa ka arriminaysay fii haadihi lfatrati xilligan isaga ah bidowlat alximyariyati aluulaa dowladdii reer ximyar ee ee koobaad saasaa la dhihi jiray maxaa jira liaanna qabiilata ximyar qabiilada layidhaahdo ximyar yaa khalabad adkaatay ama gacan sarreysay wa staqallat waxay la gaar noqotay bi mamlakati saba boqortooyadii saba iyada ayaa la gaar noqotay maamulkeeda iyo xukunkeeda iyo amarku taagleynteeda waqad curifa waxaa loo yiqiinay muluukaha boqoradeeda muluuku saba ama di wa di ridan muluuku saba wadi redan aa loo yiqiinay wa haa ulaai kuwan oo ximyariinti ihi itakhaduu waxay ka dhigteen madiinata ridan magaalada la yidhaahdo caasimatan lahum caasimad ka dhigteen qoladii waliba caasimad cusub bay samysanjireen badela madiinati marib marib caasimaddii way ka bedeleenoo ridaan ayay ka dhigteen wa tucrafu waxaa hadda loo yaqaanaa ridaan ridaantii hore waxaa loo yaqaanaa bismi tafar afar baa loo yaqaana waa meel lidameeyadii iyo todobaatameeyadii ay isku haysanjireen yaman iyo iyo cummaan wa tuujadu waxaa laga helaa anqaaduhaa burburkeedii calaa jabali mmudwar ow maduur jabal buurta laydhahabaa laga helaa burburkeeda bilqurbi meel u dhow min yariim meesha yariim laydhaha wa fii haada alcahdi xilligaa isaga ah yaa badda-a waxaa bilowday fiihim iyaga waxaa ku bilowday assuquudu dhicitaan inayshoos usoo dhacaan meeshii sare intay kasoo daadegaan inay hoos usoo dhaadhacaan iyo wal inxitaatu iyo hoobad dhicitaan iyo hoobad ayaa ku bilowday faqad fashilat waxaa guldaraysatay dhabahaantii faqad dhab ahaantii fashilat waxaa guldaraysatay tijaaratuhum ganacsigoodii ilaa xaddin kabiir in aad iyo aada u weyn si aad iyo aada u weyn ayaa ganacsigoodii uu u gul daraystay sababtuna maxay tahay waa libastil ambari ambaati nimankii nabad ambaada ahaa aan soo aragnay boqortooyadooda ambaadaase owlaadu naabit ya nimankii ka tirsanaa ee boqortooyada weyn dhisay ee markii dambe ee koonfurta urdun magaaladan caanka ehe albatraa la yidhaahda iyo nimankii dhista weeye nimankaasaa marka ku cidhiidiyey oo macayaman qabsaday ama ganacsigii yman shaam ay u aadi jireen is hortaagay waa libastil ambaati nimankii ambaati ahaa qabsashadii ay qabsadeen ama fidintii ay ku fidiyeen saytaratahum awoodooda iyo qabsigooda calaa shamaaliyi ilxijaaz xijaaz waqooyigeeda ayay qabsadeen awalan markii hore taas waa hal sabab waa ambaadii yaa ku cidhiidhiyey oo wadadii tijaaradoodu ay maraysay ee shaam loo marayey waxaa qabsaday nimanka ambaada ah markaasay u diideen xumyariyiintii way udiideen saasaa ganacsigoodii uu afka dhulka ugeliyey umba haddana sababta kale waa likhalabati ruumaani nimankii boqortooyadii weyneyd ee reer rooma adkaantii ay ku adkaadeen iyo qabsashadii ay qabsadeen calaa tariiqi tijaarat albaxriya wadooyinkii badda oo dhan ee ganacsiga wadooyinkii ganacsiga ee badda oo dhan ayagu qabsadeen bacda nufuudi sultaanihim dowladnimadkooda dowladnimadkooda markii ay ku faafiyeen kadib oo ay qabsadeen calaa misra masar iyo wa suuriya suuriyaba ay qabsadeen iowhamaaliy ijaaijaa waqooyigeea ayabaeenaniatabaad ababtaabaadtaawaatijaaaouta sadexaadna waxa weye walitanaafus lqabaaili loolankii qabylooyinka dhex maray fi ma beynaha iyada dhexeeda qabailki yman ee ximyariinta iyo kuwii kale loolankii dhex maray iyo siraacaadk iyo loolankii guda iyo ruumaankii oo markuu masar iyo suuriya qabsaday wadooyinkii ganacsiga ee badda oo dhan la wareegay iyo wadadii ay shaam u mari jireen oo ambaaddu ay qabsatay intaas marka la isku wada daray y waxaa afka dhulka geliye oo guldaraysatay nimankaas ganacsigoodii wa haadihi lcanaasir ee sababahan oo sadexda ah saddexdan curiye ama saddexdan xubnood intaba waad dhihi kartaa saddexdan qodob waa haadihii tantada al canaasiri oo qodobada ah ama xubnaha ah hiya iyaduba alla tiitii weeye sababad sabab u noqotay oo horseeday fii tafaruqi aali qaxdaan qaxdaan reer qaxtaan iska dheh aalka reer dheh inagu reer baan idhaahnaa fii tafaruqi aali qaxdaan reer qaxtaan firirhkii ay firdheen iyo wahijratuhum qoxitaankoodii ay qaxeen ila lbilaadi ashaasicati dhul baaxad weyn dhulka baaxad badan oo dhulka ilaahay inay ku kala firdhaan ay u kala firxadaan ay u qaxaan oy nalalka raadsadaanay u dagaagaan dagaagna waa la dhihi karaa markii gaajo ku hayse socodka ah yaa waxay keentay saddexdaas ababood baa keentay inay dadkaasi dhulkoodii ka qaxaan firdhadaan firxadaan dagaagaan xilliga kale ee afraad waxa weeye mundu sanati thalaatha mia ila an dakhala alislaamu fi lyaman mundu thalaatha miati bacda almiilaad laga bilaaboy xilliga ah sanadku markuu ahaa sadex boqol la intaa ilaa saddex baa laga soo gaaray waan soo aragnay oo ximyariyintii dolat ximyariyiintii oobaad dowla ximyariyat l ula dowladdii ree ximyar ee koobaad iyo wixii mashaakil la kulmay iyo ruumaankii kusoo baxay iyo ambaaddii jidka ka gooyey iyo khilaafkai iyaga dhexdooda ahaa iyo qixi ay qaxeen waan soo aragnay mudaduna hadde muddo yar maaha marka la ysku daro oo waa waa afar boqol iyo shan iyo toban sano afar boqol iyo shan iyo toban sano weye muddadaas aan sidaa sida kooban loo soo sheegay laakiin laga bilaabo sadex saddex boqol ilaa islaamku uu soo galay yaman ilaahee islaamku yeman uu soo galay oo islaamkuna yeman markuu soo galay waxa weeyaan uun taqriiban lix boqol iyo hee waaye lix boqol iyo hee inta laga gaadhayo iyaduna waa marka saddex boqol oo sano oo kale yaa laga hadlayaa iyo dheeraad muddadaasi marka maxaa ka dhacay yeman yaase xukumi jiray marka curifat waxaa loo yiqiinay addowlatu dowladda yeman ka arrimin jirtay fii haadihi alfatrati xilligan isaga ah laga bilaabo sanadku markuu ah saddex boqol dhalashada nabi ciise ilaa laga gaadhayo islaamka uu soo galay iyaduna waxa weeyaan wax saddex boqol ama afar boqol sano wax ku dhow dhow iyadana ayaa ka talin jiray dowladii ka talin jirtay waxaa loo yaqaanay bidowlati alximyariyati thaaniya dowladdii ree ximyar ee labaad wa curifa waxaa loo yiqiinay muluuka boqoradeedii bi muluuki saba wadiridan wa xadra mowt wa yamnat intaasay qaadan jireen waqad tawaalad calaa hadihi adowla dowladdan waxaa isu raac raacday oo aan madaxaba ayna kor u qaadin kolkay midibbaxdaba ay mid kale usoo raaci jirtay waqad tawaalad waxaa isu raac raacday calaa haadihi dowlati dowladdan iyada ah al iddiraabaatu qulqulatooyin qulqulatooyin iyo rabshado hubaysan qulqulatooyin iyo rabshado hubaysan iyo walxawaaditsu iyo dhacdooyin iyo masiibooyin wa tataabacat waxaa iscidhbisay tana saas dheh tii hore tawaalad waxaa israacraacday tanna wa tataabacat waxaa iscidhbisay alinqilaabaatu afgambiyo waalxuruub alahliya iyo dagaalo sokeeye allatii dagaaladaas sokeeye oo jacalataa ka dhigtay dowladda iyada ah curdatan halis ama baylaha midkaa rataba dheh curdatan halis ama baylaha lil ajaanibi dadkii shisheeyaha ahaa maxaa jira mar kasta oo dadku ay gudahooda ka dagaalamaan halis waxay u yihiin baylaha waxay u yihiin dadkii cadowgii shisheeye

ama kuwa dariska ahaado ama kuwo kafogahaade umbu qolo waliba ay ka samaysanysaa ayahiiigaiadadkan iyagu isku jeesteeno iyagu dhexdooda dagaalamayeen e dagaal sokeeyo ay galeen yay dakhala ruumaanu dowladii reer roma ciidamadeedu waxay galeen fii cadan magaalada cadan bay soo galeen wa bimucuunatihim gacantii ay siiyeen reer rooma yay ixtalad waxay qabsatay oy ixtilaashay oy gumaysatay al axbaashu xabashidu alyamana yeman ay qabsatay liawali maratin markii ugu horreysay sanata thalaatha mia w arbaciina sanadku markuu ahaa saddex boqol iyo afartan waa taariikh muhim ah oy tahay in la xusuusto markii koobaad ee dowladihii ka jiray maaragtay dhulkan hadda geeska afrika loo yaqaano ama waagaana la dhihi jiray bilaadilxabasha ladhihi jiray intay soo gudbeen ay yman qabsadeen waxay ahayd sanadku markuu ahaa sadex boqol iyo afartan dhalashada nabo ciise kadib mustaqiliina iyagaoo kafaaideysanaysunistiqlaalka waaa layhah kafaaidysigafooshaxun mutaqiliin iyago sixunu fadfoolxun uga faaideysanaya attanaafusa loolankii hubeysnaa ee ka dhexeeyey beyna qabiilatay hamdan waximyar labada qabiil eeisku hardamay meesha ku hardamaye manhamdaan iyo ximyar hardankii ka dhexeeyay iyagoo ka faaiideysanaya yay qabsatay maaragtay dowladii ree geeska africa ama xabashida yaa waxay qabsatay yeman sanadku markuu ahaa saddex boqol iyo afartankii gacanna waxay ka heleen nimankii iyaguna masiixiyiinta ahaa ee romaanka wastamara wuu socday oo wuu daa-imay wuu socday ixtilaaluhum gumaysiga ay gumaysanayeen iyo qabsashadii a haysiga ay haysteen maaragtay axbaashtu ilaa sanati alaa halaata mia wa thamaaniya wa sabciin sideed iyo toddobaatan marka sideed iyo soddon sano kelia ayay markaa hore haysteen sideed iyo soddon sano oo okay, keliah ayey haysteen uma markaa kadib naalatil yemanu yeman waxay hanatay istiqlaalaha madax bannaanideeda ayay hanatay walaakin hase ahaatee badda-a waxaa bilaabay badat bada-ad waxaa bilaabatay taqacu inay dhacdo athalamaatu dildilaaci fii sadi marab marib biyo xidheenkii weynaa ee marib yaa dildilaaci baa ku bilowday xataa waqaca ilaa uu ka dhaco as saylu daadkii al cadiimu ee weynanka badnaa alladii kaasoo dakarahu lqur-aanu qur-aanku uu ku sheegay bisayli l carim ar daadkii weynaa oo goormu dhacay kaasi fii sanati rubcumiya wa khamsiin isaguna waa taariikh kale oo aada iyo aada muhiim u ah sanadku markuu ahaa afar boqol iyo konton ama afar boqol iyo koob iyo konton ayaa waxaa dhacay daadka weyn oo yeman oo dhan ka dhigay meel kharaab oho laga guuro wakaanad waxay ahayd xaaditdatan dhacdo ayay ahayd kubra oo weynan badan oo addad horseeday ilaa kharaabial cimraani dhismayaashii iyo magaalooyinkii oo dhani inay noqdaan kuwa kharaabay oo aan lagu dhaqmin oo laga cararo oo laga guuro oo laga qaxo wa tashatatat ishucuubu dada dadyawgiina ay kala firxadaan oo ninbo meeshii madaxiisa uu u dhaqaaqo dersigeenina intaas ayuu ku egyahay wa sali allahu wasllam calaa sayidina muxamedin wacla alihi wa saxbihi wasllim